meelkasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena maanta oo axada oo ah midka ugu horeeya iyadoo dhoro qodobo muhiima ay noo soo socdaan waxaynu markan ku bilaabaynaa doorashada xasaasiga ah ee xiisaha leh ee maanta ka socota waddanka turkiga haddaba sida aad la socotaan doorashooyinka turkiga muddooyinkan aad bay xamaasad u leeyihiin niman calmaaniyiin la yidhaahdo oo aan diin shaqo ku lahayn iyo niman axsaabtan xisbiyada siyaasadeed ee dhinaca diinta u janjeera ee madaxweyne Erdogan iyo raggiisa ah ayaa waddanka siyaasadiisa isku haysta. Erdogan doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha waa aragteen sida loo gilgilay iyo inta dhibcood ee uu ku adkaaday. Macnaheedu waxay muujinaysaa calmaaniyadda iyo diin la'aanta Turkigu weli inay xoog leedahay. Haddaba marka waxaa leeyahay maanta waxaa loo dareeray saakay doorashooyinka gobollada. 32 gobol ayuu ka kooban yahay waddanka. 32 gobol waxaa ugu waaweyn magaalada caasimadda Ankara, magaalada Istanbul iyo magaalada Izmir. 3 waa laga haystaa Erdogan. Magaalada Istanbul oo magaalada ugu weyn oo 16 milyan oo qof ay ku nool yihiin oo xisbiga Islaamiga ee Erdogan uu muddo 20 sano ka badan u iska maamulanayay ayaa sanadkii 2019-kii waa 5 sano ka hor ayaa laga adkaaday. Sababtaas marka waxaa lagu sifeeyey oo xisbiga Erdogan looga qaaday dhalinyaro badan ayaa waxay soo gaareen da'da 18-ka. 18 qofka hadduu gaarana wuu codayn karaa. Dhalinyarada marka hadda soo baxday iyagu wixii wanaagsanaa ee Erdogan Istanbul u sameeyey iyo dalka u sameeyey ma akhriyaan mana qoraan. Waxay arkaan niman dhahaya annagu haddaan la raacdaan adduunyada meel walbaan idiin furaynaa, wax walbaan idiin iftiininaynaa. Marka sheekadaasu marka halkaas ayay martay oo looga adkaaday Erdogan iyo raggiisi. Waxaa kaloo dhacday Erdogan xataa isaga markii madaxweynenimada uu hadda ku guuleysanayay waa looga adkaaday magaalada Istanbul iyo Ankara. Mucaaradka ayaa ku dhibcabatay inkastoo layska daba dhawaa, laakiin waa laga adkaaday. Waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan dadka Turkiga calmaaniyadda iyo diin la'aanta iyo waxa kan inay u sii xaggeeda aadayaan, halka xisbiyada Islaamiga ah iyaguna ay dagaal ku jiraan. Waaye marka doorashadii Erdogan markii la doortay kadib, Erdogan wuxuu bilaabay maadaama uu sheegay sanadkii ugu dambeeyey ama waayihiisa hogaaminta Turkiga markii ugu dambeysay ay tahay 5 sano inuu bal ka shaqeeyo sidii uu ula dagaalami lahaa nimankan calmaaniyadda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo warfaahinta la hadlay saaki wuxuu sheegay in doorashadu si wanaagsan ay ku bilaabatay sanaatiiqdii la furay 7-dii aroornimo markay xilliga Turkiga ahayd, waxaana natiijada ugu horeysa la heli doonaa ayuu leeyahay caawa markii la gaaro 10-ka habeennimo. Magaalada Istanbul oo kale waa meesha xamaasadda aad u kulushahay. Labada xisbiyada Islaamiga iyo kuwa calmaaniyadda way iska daba dhow yihiin leeyahay qiyaasta la sameynayo. Erdogan waxa u sharaxan nin wasiir ahaan jiray, wasiir dowladdiisa ka tirsanaa ayaa u sharaxan. Dhankanna ninka hadda xukuma Istanbul oo 19-kii ku guuleystay ayaa mar labaad sharaxan, Akram Imam Oglu la yidhaahdaa, waa nin calmaaniyaddu ay ku burburtay. Sheekada ugu xiisaha badan ee dhacday ee warfaafintu ay tabinayaan waxay tahay inta hadda lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, Akram Imam Oglu wuxuu yidhi, waxaan sameynayaa xaflad afura ayaan sameynayaa. yuu ku casuumay afurkii. Waxa xiisaha leh ee miidiyaha Turkiga uu ka hadlayaa waxay tahay afurkii wuxuu ku casuumay wadaaddada diinta Kristanka iyo kuwa Yahuudda iyo
وحكروا كعسومي حتى مسلمين لكم عسومي حفلات أفران اللوبحي ميدي مركا وحي ليه ورنكن أفر أيو ضد كعسومي وحفلات أفرا أيان سمينا ويني حتى نبكى مصومان نبكى وذات ديميت كان كريشتان كأيو وحا كان ماشو كسو عروس صدي وكنيسة لها كيمد ما أيقا صوما محو نكن مركا حفلات أفرا أوليه حفلات عشما يراد مركا وحالليه وبهدل نوع كم إذا دين تقولت دقا لما ليه أكرم إمام أوغلوغا أو حد إسطنبول هايستا مركا شيكوين كاسا مركا صعودة بهاشو مركا واقات يديميت واي دين واي وحالله إسكوايست نمكن علمانية يدين لآن آن آدنو دين تن إي وحا كنها نلكتشوشيو أكرم إمام أوغلوغان وننكا سوروغي ما داما إسطنبول ننكا هايستا أو أوذب بدن ليه هاي inu soo rogay goobaha ganacsiga iyo meelaha dadku socdaan in aan luqadda carabiga lagu arki karin arab naayib ma ahana waa diin naayib way diinta islaamku la dagaalsiin ma arki kariyo dhaafar carabiga oo meel ku qoran sa ogtiin turkiduna meelo badan af carabiga lagu qorqoraayo maartay madaacim oo waxa jirta ama baarar ama maqaayado أي عربي لا هذا هاي وحصلوا غرجل إنك وادي ذن كان أيده تين للي يا بي هاي أيه حتى نوح سر جي ما لها ميت روعة ترى النضا أيه ما قال هذا برتن كذا أيه إن فرت تشاينيز كلو غوري كرو كورم بلا عليكم مش هكذاس وحلي هاي فرشينيز كوا لو غوري كرا ما لها لكن فر عربات كا ما أركي كري doorasho diimeed ah socoto macnaha diin aan lagu dagaalamaa Turkiga wixii diin islaam iyo waxa kan iyo aaminsan waxay la safayeen Erdogan iyo ragis qolooyinka diin aan shaqo ku lahayn iyo almaaniyadda iyo kristanka iyo jinniga iyo waxa kan oo dhana mucaaradkii ku jiraan marka sheekadaas aan socota doorashadaas ka bilaabatay wadanka Turkiga marka waa doorasho sidaas xamaasad u leh waay macnaha xamaasada waxa u yeela waa waxas wadankii laba u qaybsan almani iyo muslima loo kala qaybsay nin diintiisa haysto ku dhagan iyo nin diin ma rabnay xagga naga geey ku haya diintan sideedaba waxay awood soo yeelatay markii Erdogan iyo xisbiyadiisu ay yimaadeen ka hor wax diina ma laga oqoonba meesha magaca qofka wuxuu ku leeyahay muslim ma tahay mise kristan marka tiraa wuxuu ku leeyahay muslim ah haddana shaqo kumarihi diin wixii ay gaaladu qasanaysaa dhinacyiga ka qasanaa qamrigiisu cabaa qamaarkiisu ciyaaraa hawshiisu wadanaa rabadaan ha sheegin wax cuntadiisu iska daaqaa waxaasu iska wataa muslim ahayna waa ku leeyahay marka Erdogan iyo xisaabtiisu markay yimaadeen ayaa wixii soo bateen madaristi islaamka la fasaxay xijaabkii lala diriri jirayba gabdhaha xijaabka isma tegi karin iskuulada iyo goobaha shaqada gabar xijaab wadat hadda xijaabkii wixii oo dhan la sameeyay gabar walba xijaabkeedii qaadanaysa diintii nashaad yeelatay way soo baxday dad badan oo dhalinyaraha ayaa diintii aaday wax bartay jaamacada la sameeyay wax badan la sameeyay marka nimankan وحي يعيل قبان وحي لين هل مر يا حكم كيدين كسو عليا علماني هداتي وحن دين دين تاني أكتا خلوستان نمك يا عبد كور سميه واي آذانك أيام وحن كدقى إنا أفترك هدي آذان إلا أدي مبربنا آذانك هدا كوات كيستان تركيو عرب محانا قلع نقع عرب الراعينا مركا ميشا لا أدي ميو ودن كشرعي واي أفتركيا لو أدي ما oo maxaa la leeyahay allahu akbar lama dhahay maya gujuugadi warkoodii aan waa dibaa saasalna waazaleed marka nimankan liba noocaas waa marka ilaahay khayra ka dhigo marka nimankan dhanka diinta u badan waxa leenahay ilaahay oo guule guusha si alleena marka caawa waxa leeyahay marka tobanka ayaad natiijadu soo bilaabanaysaa marka ilaa bari natiijadu waa la sheegi doonaa cidda ku guuleysata
صدن يلا بدر جبل ومهم سدح عن جبل وأوسي مهم سين عاصمة دي إسطنبول يوم ملاس مركو ملاه وجبضان ويا مركا دور الشدة هل كاسة كتشوتشينا إن وحي سوكرنا مركا دور الشدة وأركي دورنا جزء دجالنا إسرائيل وسعود سيمويس دجالك مال أي كبر تي أقويس وحول بوي سميس بوم كست وارد ما لاحظ يا حماس ما هيسو ما ندرين ما حبيستي إذا كم قنايت ما هيسو مال يجوا ما تقانو ما نقول بجد هر لها إن تتجنى عن قرحن اللي هين جد كي أو جدت كي يجا يكشرين أو ما هيسو نما كان يا عاية الياسين كل أرداية مركي حافظها لصوغة لنكت كوايان مركي قدار وقبحا ويدو غينا يان ويدو غينا يان وحيز لها وعلى ذي صعدة نك ودغاق وين مركي نما كي دغاق وين وقويقة قزة برتمها قزة كونفورتة قزة ميال والباء وحسعود سين وين حد وحي أحيد حيدنا يان هل ملياني أفر بغولو كنوقف حافظ أي أقحين ورفح ليرادو وضدك ويزدول سارين وحدودك مصر قطع الله هل كاسا لقعي لنا ضد كاس هل كاسو تغين بدن كود وحي كاسو قحين ما حافظه كلاقي قزي كاسو قحين ما كان قليه ويما دين هل كاس وحي ربطا مركيني هل كا وقد ضبطك تو اي ضد كا ماشا كلايس مركا مريكا وحونو شيقاي وحولها وحلو باهاي هاي إن دت كان حلكو ذي لكانوا أنت على ويرين أيضا تيل سكوجا وفد إسرائيل سو مأذن واشنطن روان على ذي شيء جاي وزيرك عشان دقة وهو جاء من إسرائيل مريكن كي وحا لقد عاد يجي حلا كان ناي نبان تشاينيس اللي رادو أيا وحا كبد كدل بنا كم بنية ذو ذا أنت سو كن أو تندوينا هي تندوين كاسا وحا نجينا حبت دتكو وحا لين هاي صبح إذا إسرائيل حق استاجايا تتكو على باريا من مكي حماسة كتيرة سدي وحجرة تتكو مركها الكاس هنجينينا ماشاس تندوين كاس دي مادن هالكاس على جينا وحي كراو دي ذا إني صبحنا هالكاس نوجلينا ودقينينا مركو حليه جالا أمريكان وحي واقعت وحي وحليه هاي وا واقبل الولايه واقبل ويا هذا مركه بلنقاده اسمي وحي يراهدين ماشي وحا كو جرا وان فيرينا غودد واوين او هبك لغا سو تهريبيو دينا مصر او غزل لا سو غليو مركه غودد كاس هدان ارغننا وحي ان كو غراعي لهين ما هيسنو مركه وحا ان باهناي بمبوين عرس مركي لغو نفتو انتا سو كيلومتر وحا كتشرة باب إنايسة قددك هستود وحا دقينا يا ربنا ومحاربتان وحا ربنا بمبوين كي أكول الدقاشين نمكي القاعدة يا الطالبان بورا ليدا توروبورو للي ياي أفغانستان كتالا قددكو دي بمبوين كي أكو قراعي ترتين أو باهن نوكلير كحتى و سنتا كوتشرين ماهاني كاوود بدن كواسار نايله حاج امريكان نوكي وحي واو غول اداليير وا سو رانايان هاد هادبا ماركا انيدي تسو وربحينتا ماركا لغا قوراي شيكدان تلفزيون كال عربيه بوغيسا ايا وها لوغو قوراي بامبوين ميزان كودو او دن يحي كن كيلوغرام اي اسرائيل دونيسا اني او استعماشو dagaalka rafax ay rabto inay ku qaado waana hub mareekanka uu leeyahay uu siinayo hadaba joornaalka liiraado Washington Post ee ka soo baxay wadanka mareekanka wuxuu leeyahay maamulka mareekanka waxay go'aan ku gaareen inay Israa'il siiyaan oo ay la galaan heshiis hub oo cusub kaasoo Israa'il ay ku helayso 1800 bambooyin ميزان كودو او علوس يهي ميت كيبانا او يهي كون كيلو غرام هدبا مركا وحالي يهي بمبوين كاس وحاشو كالي لسينة يا إسرائيل ديار دها دقالك نوع لويقا نوع F-16
oo ay dagaalada u isticmaali doonto oo ay bambooyinkaasi xooggooda ridi doonaan. Fiiri marka, meeshaas marka maxaa waaye, bambada haddaan idiin sharaxo, dadkan wax qora waxay leeyihiin 1,000 kilogram oo qaraxa xaafad dhan ee baabi'inaysaa. Weliba nooc dhulka sii qodayo waaye, haddii lagu dhufto godad waaweynay ka qodaysaa meesha, waa lagu kala tegaa. Inkastoo Torobora markii ay weerarayeen Taalibaan iyo Alqaacida halkaa ku jireen oo Mareykanku bambooyinka ku garaacayeen, buurihii waxba waa ka tiri waayeen bambooyinka. Aad ayuu u adag yihiin buuraha Afghanistan, laakiin halkan buur maaha, dhul bannaan waayo, teendhooyinaa ka dhisan. Mushkiladda marka taagan waxa waaye, bambooyinka intaas la eg waay dadkaa loogu isticmaalaa. Israa'iil marka tabar ma jirto moogtahay, awood badan ma jirtaa leeyahay, hadday ciidankeeda ku kalsoon tahay inta soo galaan oo godadka galaan wax walba samaynahay. Laakiin cabsi uu Ilaahay uu ku beeray ayaa meesha ka jirta, inay rabaan wax waaweyn soo qaataan ay dadka ku laayaan oo ay ku garaacaan. Marka waxaa kaloo la isweydiinayaa, Mareykanka siduu dadka adduunka ugu sheegi karaa nabada rabaa inaan ka dhaliyo, heshiisaa rabaa in labada dhinac ay gaaraan, haddana bambooyin waaweyn oo dadka lagu laynayaan Israa'iil soo siinayaa, wax iskeenaya maahana le. Marka wax walbo la sheego ka soo qaad ma leh. Waxaa laga qaatay meesha Mareykanku inuu raalli ka yahay inay Israa'iil dadka layso. Waxaan kala dhan waa iska ruwaayad filin adduunka loo jilaayo waale, waa iska warqabaan labadood. Waa taa marka waa arki doonaa dadkaas, laakiin Ilaahay ay qabaan ha awalwelinina. Aniga wallaahi walwal badan ma ka qabdo dadka mushkilad inay ku imaanayso, sababtoo ah waxyaabaha ay ku hadlayaan xasbuna allaahu wa nicmal wakiil, Ilaahayaa taladeena u dhiibanay leyna annaga. Waxaan bamba kastaa soo qaateen, iimaankooda fiiri meeshuu joogo. Iimaanka waa waxa la isku dhaafo. Iimaan qofka iimaankiisu rumaysan yahay in Ilaahay maahane cid kale aysan waxyeeli karin, asaaba bambooyin ka daran wax laga qaadaa iskayar. Marka barnaamijkeennii warbixintaas la yaabka leh ayaan ku soo gabagabaynayaa. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ahayd 31 Maarso 2024. barnaamijkeennii ugu horreeyay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti wixii aad qabtaan fadlan noogu soo hagaajiya qaybta commentska. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin, YouTube-ka haddaad cusub tahay Facebook-kana follow garay. Inta aan mar kale, haddii Allah idinmu saacadaha soo socda iyo barnaamijkeena kale aan idiin soo gudbin doono meel kasta oo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.